waxayad munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Hargeysa oo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu ku dafuray barnaamijka qorsheynta tayada waxbarashada ee shanta sano ee soo socda, iyadoona munaasabadaas ay ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo harka ay wasiirka wasaaraddaasi mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada madax ka socotay jaamacadaha dalka saraakiil ka tirsan hay'adaha wada shaqeynta ee leeyihiin wasaaraddaasi ugu horeena waxa madashaasi ku soo bandhigay qorshaha wasaaradda waxbarashada ay ku doonaysay inay ku tayeeso waxbarashada dugsiyada dawladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelka macallimiinta dugsiyada dawladda ka hawlgala Xuseen Cabdi Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada waxaan ambisaynaa 130 xarumood oo ku barbaarinta carruurta muddo 5 sano ah waxa la shaqo gelinayaa isla markaana la tababarayaa 300 oo macallin kuwa barbaarinta carruurta in la dhiso 450 dugsi hoose dhexe oo ay ka mid yihiin kuwa baahiyaha gaarka ah ama specialist-ka la yiraahdo kuwaasoo laga dhisi doono meelaha reer guuraaga iyo miyiyada ama xeebaha ee had iyo jeer dadku ay guuraan waxaa la sameynayaa oo la qorayaa shaqada insha Allah 5 sano 100 bare oo ah barayaasha baahiyaha gaarka ah indhoolayaasha dhagoolayaasha iyo wixii la halmaalo sidoo kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Cawaale Ibraahin Shirwac wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada Cabdillaahi Ibraahin Habane gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada Dr. Cali Yuusuf iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha jaamacadaha Soomaaliland ku yaala saraakiilka socota hay'adaha wada shaqeynta ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada oo iyaguna tilmaamay waxa aad iyo aad u mahadnacaya in wasaaradda waxbarashadu ay tahay malaha iyo wasaaradda caafimaadku inay yihiin sektorada diyaarsaday iyagoona caawimo badan looga baahneen strategic plans kooga aad baad u mahadsantihiin mudane wasiir halkay ka leexsan tahay weli waa tuulooyinka waxbarashadu weye lacagteena 200 walaal waxay ku aboonaan lahayd macallimiinta tuulooyinka in loogu daro waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda tacliinta iyo sayniska in la sameeyo mathalan research institute oo sayniska iyo ka shaqeeya iyo maaragtay cilmi baarisa dahfurkan aynu isugu nimi waa mid muhiim ah waayo waxaan ognahay muhiimadda istraatiijigu uu leeyahay waxaan si aad iyo aad u dhow la shaqeynaynaa jaamacadaha Soomaaliland oo aan rabno inaan tayada hagaajino and we need to take this opportunity now to understand what is in the plan share it with others waa GPE phase-kiisa labaad tilmaamo daran ay fulin doonto kaasoo waxa ka tari doona istraatiijiyada maanta la dhaafurayo Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taraakiishii wasaaradda waxbarashada ee barnaamijka soo diyaarisay waxaad ogtihiin in dad badan ay reer miyi yihiin inay tuulooyin ku filiqsan yihiin dadka program waxbarasho oo u adeega ayaanu qorsheynay waxaanu xoog saarnaa barnaamijka farsamada farsamo barashada waxaanu aad u xoojinaynaa xog ururinta imiska barnaamijka la yiraahdo kormeerka aad keenaynaa oo inkastoo alxamdulillaah ay ku amaanantahay wasaaradda waxbarashadu aanay shahaadado forgery bixin ama aanay jirinba waxaanu ku dadaalaynaa intii aanu heli karo inaanu scholarships u doono dhalinta wixii iskuulada ka soo baxa dhinaca kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Sayliix oo isaguna si qoto dheer uga warramay dadaalada ay xukuumaddoodu ay doonayso sidii loo tayeen lahaa waxbarashada dugsiyada dowladda waxaan ku aaminaynaa in maanta la dahfuro qorshaha waxbarashada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee 5 sano ee soo socda oo ah laf dhabarta iyo fidinta tayeynta waxbarashada Soomaaliland waxaa kale oo jira adeegyada ugu mahadnaqaynaa dhammaan qaranfayaasha naga taageera arrimaha maaragtay bulshada gaar ahaan waxbarashada waxa madaxweynuhu ballan qaaday in waqtii daabacaad ee dugsiyada hoose dhexe in dhammaantood bilaash looga dhigo qorshayaasha ballan qaadnay waxay waan la fuliyey in macallimiinta loo kordhiyo mushaarka waxaa kaloo ballan qaaday in fulina doona insha allah mashruucii shaqo qaran intaasi kadibna waxa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland oo halkaasi uu shahaadooyin kala duwan ku gudoonsiiyay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi kuwaasoo lagu abaalmarinayay gacanta ay ka geysteen hirgelinta barnaamijkaasi Cabdiraxmaan Cabdillaahi Fantastic Sab TV Hargeysa.